waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. in anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina cambaashe maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaas oo kale miihi loo dhaga nuglaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada guddiga 33 ahaa ee dhisnaa cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda kaliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha ayna khasab tahay in la dhageysto. kan runtii u joogay gobolka hawl shaqo laga soo bilaabo 18 bishii hore, waxaad ogeedeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka ka soo bilaabmay dilkii ka dhacay 26 bishii December, ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayay iyo dhibkii ka dambeeyay ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii. kadibna ay arrintaasi isu bedeshay qalalaasi aad u weyn. waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimi magaalada Laascaanood. waxaanse runtii aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xadhi kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. waxaa jirtay markii ay ahayd 6 bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada guddiga 33 ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho. inay arrintaasi isu bedeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuma qanacsanayn. markii xigtayna maalintii labaad annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo la isugu yimaado miis wada hadal. waxaanu u soo jeedinay madaxweynaha iyadoo arrintaa ay nagala shaqaynayeen European Union-ka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha geeska Afrika nabadeynta iyo wada hadalladu in 2 qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin iyo in ciidamada xeryahooda lagu celiyo. arrintaa iyada ah oo aanu isla qaadanay garaadada oo aanu isla qaadanay international community-ga waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin ku soo koobay. sidaad ogtihiin ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo qof waliba uu dareensan yahay. arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka, maalintii ku xigtay ee labaad in la soo saaro warar xaaladda dabku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabuleen. arrintaasoo meel ka dhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan. isla markaana wasiirka arrimaha dibaddu uu maalintii saddexaad wareysi siiyey BBC-da isaga oo sheegay uu ku celiyay arrintaa iyada ah. isla markaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayay uu ku biiray kooxaha argagixisada ah, xilkiina uu iska casilay. maayarku waa maayar elected oo la doortay, xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaadhayana ma aha shaqo ka tegis. arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelaynin oo la duqeeyey goobihii adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalladu oo runtii aan aad uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa ayna hirgeliyeen wadamada European Union-ka iyo dowladda Ingiriiska oo laga fangareeyey sanduuqa Somaliland Development Fund. maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa oo ay ka mid tahay habihii oxygen-ta, ay ka mid tahay solarkii, ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa. la duqeeyey masaajidadii, la duqeeyey meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayay la duqeeyey runtii oo ahayd arrin aad waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah. maalintii afraad mar labaad markii ay beesha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka, wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay statement cusub oo ay ku dhaleecaynayso bulshada caalamka oo ay leedahay bulshada caalamku waxay misliir garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool, waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xogogaal ahayn. iyo arrinta maanta Laascaanood ka taagan inay noqoto arrin caalami ah
aanay ahayn arrin loo kale cid walba ay ka warhayso iyadoo ay yimaadeen dad ka socda saxaafadda caalamiga ay yimaadeen dad ka socda hay'adda lanqeyrta cas ee caalamiga ah oo runtii xogogaal u ah waxa halka kan ka dhacaya iyadoo ay ku barakaceen dad 200 oo kun oo qof gaadhaya oo ay tuba daadsan yihiin ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida Puntland iyo dhammaan deegaanada gobolka iyo deegaanka ka kooban yahay runtii waxay ka bilaabantay arrintaas oo isleeyahay waxaa dhacay dambiye dagaal oo ka bilaabmay 27 Diseembar markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga oo isleeyahay tallaabada koowaad waxaa dambigeeda qaadanaya gudoomiyihii gobolka markaa joogay iyo taliyihii aaga Cali Barre labadaas qaadanaya aan isleeyahay kadibna waxaa xigtay duqeyntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka oo wasiirka arrimaha gudaha anigoo gudoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood ay wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aabayeelin ay ku sameeyeen waxaan isleeyahay waxaa qayb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulay ahayd waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo la isku dayay oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu tusaale ahaan markii ay tii hore jabtay waxaanu European Union ka isla qaadanay in salaadiinta goboladaas galbeedka jira ay arrinta tan soo dhex galaan iyaga oo ku wada hadlaya garaadada telefoonka inkastoo ay ku kala qaybsameen iyaga laftigooda haddana maalintii arrintaa la isla gaadhay madaxweynuhu wuxuu ku ururiyay madaxtooyada dad isagoo halkaa ka soo saaray inuu salaadiin dirayo inay shir ku qabanayaan magaalada Yugoori iyo in arrintii wada hadal lagu dhameynayo taasoo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatee aanay jirin ruuxantii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo waxaa jiray hadal hayn badan oo meelaha ka baxaysay oo aniga igu saabsan iyo waxaan halkan u joogo sida aad ogtihiin waxaa meelaha la isla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankayga magaalada Laascaanood aniga waxaa laga soo doortay magaalada Laascaanood waxaana i soo doortay shacabkeeda iyadaanan mudanimada baarlamaanka ku metela waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo la socdo haddii ay nabad helayaan inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraan kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana waxaan isleeyahay waa qof aan habeenna jirin arrintaa iyada ah madaxweyne tallaabo kastoo aad qaaday way fashilantay waxaan maanta kugula talinayaa dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala erdhaysay dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa maanta wax dambe haray ma jiraan sida kaliya iyo badbaadada kaliya maanta jirta waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta oo aqbasho baaqi odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobolada tan ay yeesheen qodobadoodii inaad maanta fuliso maaha berrito waxaan leeyahay fuli maanta si aanay u dhicin wax ka sii daran arrintaas si aanay u dhicin arrin hirtaayo reebta si aanay u dhicin in dadka deegaanka ku wada nool aadan ugaga tegin colaad raagto oo inaanay dabka kala qaadan aanay u dhicin aad iyo aad baad mahadsantihiin